هلا وي. سودو هذا صاحبي وصاحبك نبلوي عطب كسديدات وحدك بردو انت بيت سيداب صدا لو دابعو انت على دابع انكهر حقت صدا لو سحلها ايوه وحدك بردو انت هيدر ام فوتر برنت بيت سيداب ايوه هيدر ام فوتر اياتك بردو انت بيت سيداب ان برنت ايوه هيدر ام فوتر مارك غار اي واحد اركيسا قف برنتر جو حدنا ان دابع كرين وراغ دكسلا اما به حقتو كالك قوان كوسو ساراي مركا سيدا لو هبين ايا مركا لدابعيو وراغ دا اكسلكا يو وحاق كبر دونتا سيدا وراغ دا قيبتا دا كرة هيدر يو قيبتا دا دنبه فوتر لو مامولايو ايا كبر دونتا حدبا ام بلاونو تسوهالة فيري حالكان وحانو يالو حق ايا نوتا لوراغ دا اكسلا واكانا حقتان ايا ربعين دابعو قابكا ودابعيا مركا ساو جديد بحالكان وحاق كبرن magacyadi iyo qaybti masuulki lambarkii iyo wixii ka qor xogtaana rabaa inaad daabaco sidoo daabaca sidaad u daabacdo waxa ku dhufreysa page layout waa koor inta aad daabicin ka hor xogta sameeyleed halkaan aad kugu taxan tahay ama inaad ku dhufato file kadibna aad doorato print marka daabaciso print ay leedahay waa kasa qabkan ay u daabaceysa ama shortcut ka fudud adiga halkaan joog ay wax isla qabneysa control b بي فور بنت اد قبريسا واكاسا سلميشي اي جوكتا حدبا ان كو فهمسي مارك حوكتان انت دابعي كور سالم ايدو ساي تاي اي داتكو هليين برنت اي دابا حوكتا درفيل قيبتي كوردن كولميد دما كمقنين مارك قاب كلو مامولا اي كو تسيا ان كو بلاونا قيبتا هوسه نو سكيل هلكاس ان كو بلاونا هلكاس كو دفنايا واكاسا فيري نو سكيل وحبا ما أرد هودة حسين ستوسا وراغد أي سميواي كان حواي فيت شيت on one beach وراغد دان وراغد هادن هاد ميغا وراغد واي سيال وراغد واي وراغد هادن هال بيج سكو كان لاداي كان حواي فيت all columns on one beach دمان كولومية دا تاك تاكت هال بيج سكو كان كولومية ميانا هيدر هادية أنا هاي مغن هاد هيدر هاي مغن هيدر كاس اي كان سنة كان هادي روي ساد ربتو روي دان هال ميلا سكو كان كرتا أنا وحار روا هادر damaan kolomyada dhan waxa leeyahay hal meel isku keen waa ka safiiri waa la isku keen damaan kolomyada dhan hal meel la isku keen waxaan filay inaan fahanti qaybta ku xigta waa merge halkaas ku dhufanaysa saddexdan oo leeyahayseen kan waxa waa mesh ka bilaabanaysa qoraalka waa kan waa normal sida caadi xariiqada ka fahmi kartaa mesh ka bilaabanay kan waa dhaxdu waa mesh ka bilaabanay waa kan kan waa narrow mesh ka bilaabanay waa kartaa markaa waxaan geysinaya narrow waxaan rabaa aniga marka bug la daabacay oo kale halkan waa laga sikinaya aniga hadda bug madaaba waraaqad kaliya daa raba okay qaybtan ku xigto letter ku qoran tahay waa waraaqad cabirkeed waa waraaqad dheerbta cabirkeed waa tusaale badan waxa la isticmaalaa saddexdan cabir la isticmaalaa a4 waa waraaqad caadiga ah a4 waraaqad ka weyn waxa waa a3 loo yaqaan a4 waraaqad keer xogo keer waxa waa a5 waa marka saaska rabto aad doornaysa aniga hadda waxa raba a4 ay raba kan ku xigto waxa way portration waa kana fiiri portrait orientation kan waxa way waraaqadu taagan way sida vertical ayaa u taagantay waraaqada oo toosan tahay hadaa tarto inaad jiifjiifiso waxa doornaysa landscape ani hadu haa doornay marka landscape orientation waxaasa waraaqadii waa jiifitay halkan collected qoranta ayaan collected collected ko haway sida isku xigaama mana 1 2 3 4 sala ugu daabacay ay 3 ayaga soo wato kan ku xigay an collected no haway 3 page ugu horeeyso halaba la qaadanay 3 warqad ugu horeeyso halaba la qaadanay qaabkaas loo isticmaalaa am si ka fudud halkaas waxa leedahay page ka lambarka aad ka bilaabayso tusaale waxaan rabaa hadeer meega way 4 way 2 ila 4 ay halkaas ugu qoraya start point iyo end point halkaas ugu qoraysa kaliya qaybtu ku xigto waxa way waxaan fiiri print active sheet haddii fiiri waxaan joogay hal waraaqad sheet ayaa jooga hal sheet hadii aan joog kaliya waraaqada aad joogto kaliya ayaa ku daabacaya sidoo kale sheet badan hadii aad leedahay waxa aad leedahay entire workbook workbook oo dhan ii daabaca dhigi kartaa sidoo kale meel hadii aad soo doorato asigana waxa leedahay print selection tusaale fiiri halkan ayaan ku darayaa sheet ku daray sidoo kale halkan sheet kan waxaa ku qortaa صراحة قرأ this is sample of print انت صار قري
كدبنا حرب إنه هذا ويسو موقته صدق كله سلكشن الربا مركا عن ربا إنه سلكشن عن سبب صدق أنت أدورته إنه ماشى ربا إنه دور إنه ليدا وكلية أدورنا يا كدبنا برينت هذا كنترول بين هذا كدبنا سلكشن أدور كرتها أما إنه كله فتو بيجلي أوت كدبنا أذكره فتو كرتها برينت إيريا هل كاس أدور سد برينت إيريا أدورته أنت صو سمي كرتها كدبنا كنترول بي عليها وكاسا واحد لقي دقيا وكاسا انت هدر وحلقه دغاي بيج كود او هان سلكسي ان سو سمينا كان كو خيغن فيري واكنا واخ كلمله معناها واحد انت سو دورتي ايا لي دابا كليا هلكان فيري وها اكتيف اه برنت سلكشن ايا اكتيف اه مركا سي ان او قاده هلكان وحان لهي اكتيف شيت ورقدك دورن كليا ايا اكتيف كدغنا هدر هلكان مشقينيسو وايو برنت اريا ايا هاد يو خرن برنت اريا تغيا clear print area ayaan tirtiraya marka aan tirtiro waxaan leeyahay marka control b waxa ka saad waraaqadii dhana ay soo baxday halkan active sheet way tusaale hadder saw jeedid afar big way marka aan doorto fir entire workbook oo print preview aan dhaho waraaqadaha waa halbadinaya intii sheet aad doortay ayaa lagu daraya waxana afar ahayn shan ayaa laga dhigay waraaqadii waxa lagu daray ee hadaan ku qoreynay tusaale aan filay inaan fahantay qaybtan asiga qaybtan ku xigto waxa way tusaale fiiri waxa rabaa in la daabaco pdf aan la soo bixiyo raba halkaan ka dhiginaya hadaa notepad tahay inaad dhigto sida desktop hadaa raba dhigi kara soo kale printerka halka ay ku xireysa aad printer leedahay hadii ku xiran yahay waa kasa hadii ku xiran waxa soo darsinaysa okay kidibna halkaan ku xigto waa meesha aad ka daabici lahayd marka hooshana aad dhameyso qaybtan koobaysan waxa inta meeqaba ayaa u baahan tahay su'aal hadii laba qof aad u baahan tahay laba ka dhigaysa saddex hadii aad u baahan saddex ayaa ka dhigaysa waa kasa faahfaahin dheeraad ah su'aal hadder fiiri kan waxa leeyahay in daa roobuk waxa rabaa active sheet bisa rabaa lambarada waa kasa waa la yiri afar laga dhigay sidoo kale hadder qaybtan waxa waa header key hadda iyo malaan waxa header iyo footer iyo malaan sidoo kale ma aragtay title scan halkan ayuu qoran marka aan gediyo fiir page kale ee malahan page kan hadda fiir halkan waxa ay tahay lama fahmay saas darteed halkan aan rabaa inaan daabaco qaabkee asigana u soo muujinaya waa ka laabanaya fiir page sida baa jooga kadib maxaa sameynaya print titles ayaan ku dhufanaya kadib waxa halkan labadan box fiir kan waa route to repeat rogue aad rabto inaad ku soo celiso oo top ah kan waxa way kolomka aad rabto inaad ku soo celiso ani hadda waxaan rabaa rogue waxaan rabaa rogue aan lagu soo celiyo halkaas ku dhufanaya kadib waxaan dooranay lambarka rogue ayaa dooranaya lambarka rogue ayaa click seenaya kadib enter leeyahay kadib okay leeyahay hadii ma aragtay lambaradan aad ku soo muujinin ka qarinayo halkaas ayaa sax saareysa tusaale fiir view ayaa ka qaaday lambarka waa kasta lambarada waa baxaya hidinka joogta waa kana view halkaas oo soo muujinaysa marka haddii rabto halkaas ay soo muujinaysa adiga page layout joog hadder fiiri marka control b marka aan dhaho page ki labada aadina hadder fiiri waa kasa hadder waa la fahmayaa xogta ayaga dhan marka qaabkaas ay u soo qaadaya waxaan filayaa inaad fahantay page setup and printing hadii faahfaahin intaas ka dheeraad ah aad u baahan tahay waxaad ku dhufanaysaa waraaqadaha mid ka mid ah maaragtay geeskood ayaa kali ku sii kartaa kadibna waa kasa dhammaan xogta ku soo baxaya halkan waa page ka aad rabto waa kuwana sizeka aad rabto portrait maarata waa kan haddaa portrait aad rabto portrait ka dhigaysa haddaa jif aad rabto jif ka dhigaynaysa landscape sidoo kale scaling waa kuwana kuwa hadda soo baranaysay waay kan waxa waa effort iyo cabirka meesha aad ka bedelaysa waay kan waxa waa quality aad rabto inaad ku daabacdo kan lambar hadii aad u sameynayso si automatic ah kan waa margin meesha tusaale cabir gooni ah lagu diray meesha aad ka saxayso waa kana qaybta kore cabirkiisu waa kana qaybta hoose cabirkiisu waa kana bidix cabirkeeda waa kana waraaqad midig cabirkeedana waa kana kor header iyo footer cabirkoodana waa kuwana si kan oo kale hadii aad ka dhigayso horizontal iyo vertical header iyo footer ayaan gelinayaa marka sheet waa kana kii hadda doorneysa hadaa tarabto meesha rabo inaa lagu soo celiyo rooga aad doorneysa kolomka aad tarabto inaa lagu soo celiyo soo kala siino dooran kartaa kuwana waa farsamooyin kale aad u baahan tahay waxaan filayaa inaad fahantay base setup and printing aan ugu gudbo header and footer intaan ka bixin base setup aan ku xajiyo qaybtan loo yaqaano
بيج بريك بيج بريك وهو انت بيج دابعيسو او كل ريبيسو تسال هذا الفيري بيج كان كود واسحاني هاي بيج كلوات بيج سدحات بيج كافرات مركا بيج كان افرات وهارب قيبت هوس انا كريبا ربا ساو ربايا وحان كنو فنايا هلكان هلكان كنو فنايا كدبن وكسا كورا او سو جيده اما بيج بريك قيبتان كورا استعمال كرا انت سو جيده اي هلكان سو دي كرا هلكان فيري مركا قيبتان والا اي ريبي هدار ربا تسالي كلم كان انا ريبا وحاسمي كرا كلم كان انا قريو ام سيفو انا هلكان سو جيرو كلم دحلا هدار تربتو انا قريسو as waraad kale ku dulleedahay hide hada soo mujinays an hide leedahay wax sara u soo baratay kolomkan asiin waa qariig waa kasa sidoo kale had meshan automatic ay tahay halkaan afara page kowaad saas ka dhigay waxa rab qoraalada in is la kaadan waxa rab tusale saddex big iga dhiga la yiraa akara one of a big three bigs big cloud big saddexad optical waa soo yiraay waa kasa marka qaabkaas ayaa cabirkiisana loo saxaya aan ku xijina marka header and footer header key ayaan ku dhufanaya waa ka sa qaybtan ku xigto ee dhaxda ayaan ku dhufanaya kidibna qaybta kor ku dhufanaya header iyo footer labadaba isku mid hal mar hadii aad mid sameeyso mid kale waa la mid oo aad sameyn kartaa seeni halkaan aad jooga marka waxa ku soo baxay qaybta kor ku soo darsameeyso header and footer ama inda bed martay halkaan ku dhufato kidibna aad ku soo darsato hadii aad weeyso asiga dhan qabta kor waxa saar karta sida tabis kulug soo darsado hore ay u soo bartay tab waxa ku soo darsanay marka header and footer waa kaasa halkaan aan rabaa page number page ka number ka aan rabaa halkaas doornay page number waxa rabaa marka inay igu daro tusaale space leeyahay off ayaan ku darsanaya kadibna waxa leeyahay in dhamaan whole pages ka ay ku darsanaya hadar fiir marka bin banana ku rufto one of a four ay noqotay sidoo kale marka halkaan aya waxaan ka hormarinaya pages magac aya hadaan rabo inaan ku darsado magac aya ku soo darsanaa space leeyahay kadibna waxa halka marka ku dhufto waa kana pages one of a four aya naqti hal page kowaad qaybta safarad afar big way maartay page kowaad aya jooga halka markaan aado hoos markaan aado waa kana page 3 of a four page 2 of a four waa ka sa marka dhamaantooda waa la mid sidoo kale ma aragtay halkaan ku dhufanaya kadib header and footer kama faanti waqti hadal joog hadaa tarbto oo soo darsi karta sidoo kale taariikh hadal joog oo soo darsi karta halkaan ku dhufanaya fiiri waa ka sa waqti hadal joog iyo taariikh hadal joog daraawna iska tir kara sidoo kale faylkaad meeshu yaalo ay soo darsi karta waa kana meeshu yaalo si user bilwid meesha sayu yaala sidoo kale file name file kaada magaciis magac marka soo saaf garanaysay ku saaf garaysay ayaa ku soo qabanaya waa kasa so ani waxa raba laakin waraaqad magacan halkan ku qoran ayaa raba ama magac aad ku qor kartaa waxa raba magacan halkan ku qoran halkaas ku dhufanaya waa kasa diwaan gelinta ardayda sidoo kale ma aragtay sheet name waa fanti hadaan raba looga iyo hadaan inuu soo darsado halkan uu soo darsanaya hadaan marka ku soo darsado kadib format bigger ay ku soo baxays halkaas ka bedelaysa kareenaysa hadii aad farsamo kale aad u baahan tahay go to footer aad had magac iyo lambarada halkaan ay u qoran go to footer footer kan asiin waa lamid kan i kan mid waa ismaar kartaa tusaale si automatically sa rabaa inaad ismaar halkaan ku dhufanahay header footer ismaar kartaa footer jooga waa rabaa one of a instos anas iyo qoro waa kana page one of a four qaybta korin marka oo headerka lambarada waa ka tartiraya oo waxaan ka dhigayaa taariikhda ay ka dhiginayaa asigana kana asigana waa weynayn kartaa inta ka bixi marka qaybtan fiir different fast page fast page kuwad different iga dhig tusaale kana tiray kana waa tiray page kuwad different saaraya iban kaliis inay u qaranta rabaa kuwa kalena aan lagu qarna rabaa kan kuwad bis in lagu qoro kan kuwad dooranaya kadibna waxa leeyahay sheet name halkaan waxaan ka dhiginayaa taariikhda okay hadar fiiri marka halkaan ku dhufto magacii waa ku qoran yahay hoos ee aadaya malahan kan male ku kal dhan male clear ku kora lagu saaraya soo kale maartay header and footer aan ku dhufto
كانوا هواي فاس بيج كودي جدوي كانوا هواي هدية ترتوكيسي دابن إنا أبود بودو قاب كاسة أستمال كرتا سوك الهدات سوريس عوانك هدير فيري مركا عن سهل عنك غاض وسود وانا هل كان أكروفنا فيري سادور عوانك فيري وسود وانا وسوي نيا هذا ترتوكيسي نوير كرتا كانوا هواي ماش كبلابي سقرال كفيري هل كان أكروفنا هدير فيري هيدر هل كاسة كبلابنا هدار هم إنا سوسيكيو لان كان سوسيكيو مرجنا مقسمي أساك أكروفنا وكان لان كان aya soo sikri hadaa rabo maarti ina la bilaaw qoraalka meeshka balawana in la bilaaw hadii aan u baahanahay asiga ayaa sax saaraya waxaan filay ina fanta heater aan footer marka la daabacayo asigana waa sidii hada daabacitaankii aad tagaysa control b leeyahay waa ka sahder waraaqada ciwaankeeda halkaas aan ugu soo muuqday taariikhda iyo page numberska ina tiriyo maleena page number si ma la hader oo soo darsanaya marka سوف صدر سنة يا وكسا دحضا جوغا وسيجي ميت كمد اسكا قدوفا كدبنا فوتر ان هيدر فوتر قدوفا وكسا بيج سكو لمبر صدر ستي هدير مركا كنترول بيا ليا هاي وكسا بيج نمبر سكا هدات ربو جيس كام وجي كرتا ومعمول كرتا حكتي لن هدير وديار سنتهاي وحي ديار اوتهاي ان لدابعو marka waxaan ka dhigineynaa pdf ayaa ka dhigineynaa halkaas ku dhufanaya print to pdf ayaa ku dhufanaya kadib waa diyaarsan tahay print tala kadibna waxa ku soo baxay meesha dhigineysa inta dhigineysa aniga waxaan dhigineya desktop ka dhigineya kadibna waxaan dhigineya course ka ms excel halkaan waxaan ku qornaya taa كدن بي دي اف واي سيف عليها وكنا شقد ايا ودا مركا دمالو اساب باه كولوم كان وكسا حدا وا بحي ماشي تو سيف غريسي ايا ادي سا مركا وحان كو سيف غري فولدر كا ام اس اكسل وكان داوع ممكن كقراي بي دي اف كي سواي وكسا حكتيرن واي ديرسنتاي حريق ميدن ملح حريق ما ان هدا تفتن كرافت اسين اسلاميش هدا واي فيري مركا ان تو داوعتانكا وان كو دفتو بيج لي اوت قبتن واكنا قبتن وقبت فيو مركا هاد وجيدي دو مركا تربتو انا ما عرفت فيو ان كو سودرسو صح اي سار او كو سودرسن بها هدي ما عرفت ان كو سودرسن حريق ما مركا دابعاي اسيغا صح سار كريد لاين كو لوو سودرايا مركا مركا نورمال كان جيو اد سيفا اركيسا واكا سا دمان حريق ما وا لوو سودرايا هدا تهت انا كغادين صح ايا كغاديسا كليا وحان فيليا انا فهمتي سدا وراقد اكسل لو دابعايو يو هيدر ام فوتر حكومة سنت داو شاد داوت مغال كان فضلا لايك ستار هداد ولين وصابر فضلا وصابر سيادو هشو مغال كان وكالي ما سنت لانو بداك السابت هذا اغن سيادو فايدي ستان